ururka haweenka nigeer ee ka soo jeeda degmooyinka qoryaala iyo gabagaba ee gobolka Togdheer kulan ay isugu yimaadeen magaalada Burco waxay ku taageereen murashaxnimada Aamina Saado oo sharaxan gudoomiyaha ururka NAW ee gobolka Togdheer haweenki halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay ka bixi doonaan xisbiga kulmiye hadii doorashada gudoomiyenimo ee ururka NAW ay cadaalad u dhici waydo iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay raadeen Aamina Saado in tartanka inay gasho isagoo xor iyo xalaal ah aftuubka laga daayo Aamina Saado waan la garab taaganahay di aftuubka wax laga joojin waayo anagu waxaan inoo sheegayna inaannu sida ugu dhaqsaha badan la xisbiga kulmiye anagoo ah dadka ugu falala cadcad leh dadka ugu horeeya dadka maanta kaliya ee xisbiga ku haray baan u malaynayaa inaannu nahay hadii aftuubka wax laga qaban waayo inaan sida ugu dhaqsaha badan uga digarigan doono halka iyada oo la isu dhiibay waraaqo qoto qoto ah oo aan waxba ka jirin waxa weeyaan waxaan rabnaa in mid cad aan qoto qoto ahayn oo xalaal oo xor laga galo maxay ahayd tooyeen waxaanu doonaynaa inanta Aamina Saado oo weligeedba noogu jirta xisbiga kulmiye ayaanu doonaynaa ururka NAW in hadda looga dhigo madaxweyne halkan waxaan u fadhinaa oo jirkan sharaa'id ugu furanay inanta la yiraahdo Aamina Xasan Samatar taageeradeeda waxaanu heliyo hooba ula barbar taaganahay iyada kursigaas in ku xisbiga kulmiye sida ugu dhaqsaha badan ugu taageero codkayagaana loo meel marin ayaanu ka tirsanayn xisbiga kulmiye intaa waxba maanaan sugaynin maanta ayaanu inantaa u haynaa waxa weeye gorgortanyaan lala gelin ururka NAW ee qaranka inaan lagu codayn karin warqada barbar xaaraanka ee dumarku ay sitaan keligood mana ogolin mana ogolin mana qaadanayno mana aqbalayno waxa weeye hadaanu nahay haweenka Abubakar Axmed ma ogolin mana qaadanayno kulmiye ninkii danaynayaana warqada ha joojiyo oo yaan la qaadan yaan la aqbalin doorasho baan doonaynaa xor oo xalaal ah oo gacansa dumarka gacansaarka la leen waxa sheegaya waxaan maqlay dumar leh kursiga Aamina Saado urin maysid arkina maysid waxaan idin sheegaya waxa la yiriinaa dargadariyays iyo leen ninkii garab u haystaa leen intay geedaabay geedaayay urinaysa aaydaan arkaynidu ninkii kulmiye danaynayna waxaan u sheegaya aad ogaataan kulmiye damba inaanan ahaan inuu furfurmay ayaa cid xulan in aanay jirin cidna aanay nagu khasbi karin haddii naloo tixgelin waaya arrimaha yaga sheegannaa dowladda xisbiga kulmiye ee musharaxa u yahay muuse biixi ahna madaxweynuhu maxamed axmed siilaanyo in aanu kursiga annagu haddaanu nahay beesha diyaar u nahay una diyaar nahay inanta Aamina lana garab taagannahay kursigaana aanu wax hadal ah iyo wax gorgortan aan lalaga gelin runtii waxa la soo saartay maanta halkaas isugu kaaya keentay sida la sheegayo ama aan ognahay oo dad badan oo xogagaal ay jiraan maxaan ku dhahay waxyaabaha dhanka ka raran mana wanaagsana haddaba waxaan leeyahay xisbiga kulmiye oo dalka maanta hoggaaminaya cadaaladna maxaan ku dhahay aan ku ognahay anagu oranmayna ma sameeye haddii ay taasi jirto maanta kursiga ha loo cadaalad sameeyo qofkii loo garto ee u mudana ha loo doorto waxaan anagu maanta ku garab taaganahay Aamina Saado warqadaha yaala ee maxaan ku dhahdaayay aftuubka ah kama ogolin haddii ay cadcalaba ay hirgasho warqadahaasu haddaanu nahay anagu waxaan ku dhahday hablaha bahweynta beesha ka soo jeeda sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo way cadaaladda tahay in lagu qaadi waayo inaanu ka diga roganayno oo halkaan doonaa anaga waanu qabanayna waxaa gabagabadii halkaas ka hadashay murashaxad Aamina Saado Xasan Samatar oo ka mid ah ururka haweenka NAW ee gobolka Togdheer waan idinku faraxsanahay inay igu taageertaan waana ku mahadsantihiin inay igu soo casuuntaan shirkiinan aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan leeyahay waan idinka filayay waan idinka sugayay garabkaygiiba ahaydeen waa ku mahadsantihiin kor xisbiga kulmiye inay baaqiinina waa hirgelisan xaqna waa u leedin xisbiga kulmiye ina waxa xaq ugu leedin waydiisataan waana idinku taageersanahay kale inaga ku degdegay xisbigeena inagu inaynu ka digarogano haddana waxa weeyaan hamigiina siyaasadeed iyo aqoontiina waa idinku faraxsan waa idinku raacsan inay xisbiga ogeysiisa waxa ka tihiin mahad Cali Goodir TV ga Caalamiga Star Burco.